qodobka koobaad ee buugani waxa uu faa'iido u yahay hooyooyinka iyo aabayaashaba qodobkaasi wuxuu ina barayaa oo ina leeyahay marka ilmuhu dhasho waxa ugu horeeya waa quudin in la quudiyo marka wuxuu ina leeyahay marka aad caano cunto ama wax siinaysa ilmahaaga ku sii qorshe sugan hana siinin cunto aanu u baahnayn macnaha waqti ku sii waqti go'an ku sii haddaad 2 saacadood ku sii jirtay macnaha xilliga ugu habboon ee had iyo jeer dhakhaatiirtuna ku taliyaan ku sii markay maskaxdaada ku soo dhacdo uun ha ku siinin waqti wanaagsan ku sii wuxuu ku leeyahay qodob labaad buu qodobkaasi ku sii leeyahay ha barin gacan ku haynta aan daruuriga ahayn ilmaha si aanad waxba uga qabsan kari waayin waxa uu kale qodobkaasi ku leeyahay marka uu ooyo ilmuhu adiga oo aan qaadin ku aamusi hadal iyo sheeko iyo wax la mid ah ana adoo halka taagan baad ilmaha la hadli kartaa dabeetana waad ku aamusin kartaa halka si aanad waxna u qabsato ilmuhuna uu aamuso qodobkan wuxuu leeyahay markasto ilmuhu ooyo hamoodin inuu gaajoonayo تانا آدو بتحدر